anigu waxaan qabaa rajo fiican, waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha allah waqti ahaato. waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna Soomaaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyay gobonimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magaci wanaagsanaa inay ku daydaan. maxaa yeelay waxa xaqiiqa ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Soomaaliland qayb naga maqan ay noqoto waa waax kaa maqan. marka in aan noqonno sidii awooyaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda usoo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay usoo mareen, oo markii ugu dambeysayna aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 1989 kadib maxaan ku irahdaa ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay, 1989 ka hor yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeen iyo sharafkeen iyo karaamadeen dib u soo celiyeen. anigu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, inaan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah, oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheena oo reer waqooyiga ah ama Soomaaliland, inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah, maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, haddee noqoto dhaqaale, haddee noqoto horumar, iyo haddee noqoto siyaasad. laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin, inay qaxaan, qaxootiyo ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. anigu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. anigu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo caalamka. qof kasta